umad yahay umad yahay qabiilkiyo qaranimadu waa laba aan isqaadi karin oo weligood isqabaanayn. Magacaygu waxa weeye Maxamed Yuusuf Cawad oga. Waxaan nahay afhayeenka East London ee xisbiga wadani. Fariinteeda maanta aan u gudbinayaa waxaani haddaad tihiin dadweynaha reer Soomaaliland dhammaantood, gaar ahaanna deegaanka anigu aan ka soo jeedo, fariinta aan u dirayaa inay tahay maanta inay mustaqbalkiina fartiina aa ku haysaan oo maanta aa ka fiirsataan aayihiina halka aa dhigaysaan. Maanta waxaa laydin sheegaa kulmiye ayaa dalka wuxuu qabtay, kulmiya sidan yeelay, kulmiya caan ka yeelay. Waxaan idin sheegayaa masku inuu xuub dhacsado oo dabeedna xuubkii uu meesha kaga tago. Maanta nuyu kulmiye waxaan ku tilmaami karaa inuu yahay xuubkii uu ka tegay masku, ka waxqabtayna isaga maaha, ka maanta ku faani kara inuu waxqabtayna isaga maaha. Waxaan leeyahay dadweynaha, waxaan rabaa inaan u kala caddeeyo waar kulmiyaha waxqabtay maaha maanta kan codka idinka doonaya, waa inaad taa fahantaan. Ta kale waxa weeye maanta qofka in yar uun dan kale qaranimada iyo jiritaanka Soomaaliland waa inuu u codeeya xisbiga wadani. Taa aan uga jeedo waxa weeye xisbiga midnimada, xisbiga cadaaladda iyo xisbiga horumarka inuu yahay, waana xisbiga dadka oo dhan maanta ka dhexeeya. Maanta dalku wuxuu qaaday faalid buu qaaday, dalku dhinacba qalalan. Wuxuu markaa dalku u baahan yahay in dil dhinaca faalidka qaaday kiniinka loo badiyo oo la kaabo oo la daryeelo oo la soo kiciyo u baahan yahay. Anigu hadalka aan badinayn, mar labaad iyo mar saddexaad dadweynaha reer Soomaaliland waxaan u sheegayaa in ay ilaashadaan kaadharkooda. Calaamadda waa inuu fahmo xisbiga wadani waa calaamadda ugu hooseysa. Waxaan anigu magacaygu waxa weeye Cabdi Michael, waxaanahay afhayeenka xisbiga wadani ee Germany. Waxaan ka mid ahay goobjoogayaashii ee yimi waddanka Soomaaliland si ay uga howlgalaan doorashada. Waxaan hadda joogaa oo aan joogay in waqtiyaba magaalada Burco, aan joogay waxaa halkan ka jira kambeynkii xisbiga. Waxaan marka ugu horreysa jeclay laba kelmadood oo keliya inaan halkan u gudbiyo taageerayaasha xisbiga. Guushii wax yar bay nooga harsan, waa ogtihiin haddii Ilaahay raalli ka noqdo gobollada oo dhan wixii ka dhacaayay subaxii socday. Waxaan leeyahay tareenkii waa socdaa, waa dhaqaaqay, dadka inta haddii Ilaahay ka dhigo iyaga laftoodu rajaynaya inaan haddii baydinka leeyahay xisbiga kulmiya uu wax soo wado, ma ay jirto wuxuu soo wada. Waxaan idinku baraarujinayaa ama aan leeyahay xisbiga wadani codka aynu siino waa xisbi isbedel doona. Baahiyaha halkan ka jira gobolka waxa ay tahay mid aan la soo koobi karin. Shaqala'aan badan baa ka jirta, ardaydii jaamacaduhu magaalada way iska hogeynayaan, waxqabad la'aan baa ka jirta, baahi badan oo aad u fara badan baa ka jirta. Waxa aan leeyahay gaar ahaan gobollada bariga oo dhan dhibaato aan yareyn baa ka taagan. Waxaan u baahanahay maanta in caruurteenni mustaqbal ay helaan, inay shaqo helaan, inay dadku haddii baydinkeeda la sinaadaan wax xisbiga sukeen keenayayna simay haddayna reer Soomaaliland doonayaa qalaalkana reer Germany fariin iyagana uga gudbiyo. Dekolle nin halkan idin joogaan ahaayo dee aa war badan ka sugayseen, meel wanaagsan bay inoo maraysaa, guushii wax yar bay nooga hadhay. Wax alla wixii haddii baydinkeeda la shaqo halkaa ka haysaan hore uga sii wada halkaas, wixii idinaloo ka baahnaana soo gudbiya haddii Ilaahay ka dhigo. Axmed Cabdi Aadan Maxamed weye magacaygu, la taliyaa arrimaha waxbarashada iyo tacliinta sare ee guddoomiyaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Run ahaantii waxaan jeclahay inaan u mahadnaqo taageerayaasha Burco ilaa Beledhiig ilaa Beliweyn ilaa Caynabo ee sida wacan noola shaqeeyey muddadii aanu gobolka joognay, kuwaasoo qalbi furan iyo gacmo furan ugu soo dhaweeyey, sidoo kalena jebiyey gidaarkii qabaa'ilka loo kala qaybinayay gobolka. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayaa xafiisyada kala duwan ee ku yaalla magaalada Burco iyo degmooyinka ay ka kooban tahay dhammaantood, kuwaas oo ku dooranaya xisbiga wadani masaalixdooda
iyo waxyaabaha ay dantooda moodayaan ee gobolku uu ka mid yahay. Runaantii waxyaabaha dibudhac waaweyn ayaa ku yimi gobolkan, gobolka Togdheer, hadday tahay baahiya aasaasiga waxbarashada iyo caafimaadka iyo infrastructure-ka dhismaha wadooyinka intaba. Marka waxaan aad ugu diirsaday khudbaddii uu Cabdiraxmaan ka jeediyey khayriyadda maalintii ugu dambeysay, taas oo uu sheegay inuu gobolka Togdheer ka dhigayo magaalada warshadaha Somaliland. Somaliland waxa ay ka kooban tahay gobollo, waxaana muhiim ah in loo kala qaybiyo khayraadka waddanka iyo shaqooyinka waddanka heer gobol. Maaha in si isku duubnaana laysugu qaado, maaha in la yidhaahdo annagana iminkana doorta, idinkuna hadhow baan idin dooranaynaa, oo dan shakhsiya laga horreysiiyo danta shacabka laga horreysiiyo maaha. Ruhaantii waxaan u arkaa maanta danta dadka gobolka Togdheer iyo dadka dhammaan Somaliland oo dhan inay ku jirto xisbiga Wadani. Xisbiga Wadani waa xisbi uu la wada leeyahay, la wada leeyahay markaan uga jeedo waxa wada leh dadka waaweyn iyo dadka yaryar. Arki maysid qof 30 jir ama 40 jir ah oo xisbiga kulmiye taladiisa wax laga weydiinayo. Xisbiga kulmiye wuxuu ka kooban yahay dad monopoli ku haysta talada waddanka muddadii ay Somaliland jirtay, kuwaas oo aan ogolayn dadka yaryar iyo dadka aqoonta leh inay talada kusoo biiraan, kuwaas oo ka ilaalinaya dadka aqoonta leh, kuwaas oo ka dhigtay meherada ay leeyihiin powerkii.